qabtay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay shirkado wadaniga iyo kuwa ajnabiga waxaana furitaankii shirkaasi ka soo qayb galay kale wasiirka wasaaradda dunista hawada iyo gaadiidka xirka wasiirka wasaaradda cadaaladda gudoomiyaha gudiga qadaraasada qaranka iyo masuuliyiin kale gudoomiyaha gudiga qadaraasada qaranka oo halkaas ugu horeen ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada kulankan ay la xiriirto shaacin laba qandaraas oo loo kala doonayo madaarada Berbera iyo Hargeysa waxaan intaas ku daray in shirkad walba ay u furan tahay in ay soo bandhigaan qaabka iyo habka ay u doonayaan in ay kaga qayb qaataan qadaraaskaasi wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo gaadiidka mudane Ismaaciil Muumin Aare ayaa isaguna tilmaamay sida ay ugu faraxsan yahay ka soo qayb galkan ay shirkadaha ajnabiga ah iyo kuwa wadaniga ahba ay ka soo qayb galeen tartankan la doonayo in qandaraas loogu bixiyo madaarada Berbera iyo Hargeysa waxaanu sheegay inay soo dhaweynayaan xukuumad ahaan shirkadaha ajnabiga ah ee ka qayb qaadanaya qandaraaskan waxaanu intaasi ku daray inay rajaynayo in ay fulin doonaan shaqo wanaagsan waxaanu ka waramay wasiirku in Soomaaliland ay u baahan tahay dibadis ballaaran oo lagu sameeyo dhinacyada wadooyinka dibadiska hay'adaha dowladda iyo guud ahaan baahiyaha aasaasiga ah wasiirku waxa uu sheegay in kastoo dhaqaale ballaaran aanay Soomaaliland haysan oo arrimahaasi ay ku gudagasho haddana waxa uu sheegay in xukuumadda cusub ay ka go'an tahay in inta awooddooda ah ay wax ka qabato arrimahaasi baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada ay u baahan tahay wasiirka wasaaradda dunista hawada iyo gaadiidka ciidanka mudane maxamuud xaashi cabdi ayaa isaguna sheegay in uu uga mahadcelinayo shirkadaha ka soo qayb galay kulankan waxaanu ka waramay in mashruucan dibadiska madaaradu ay maalgelisay dalka kuweyt sidaasi daraaddeedna uu uga mahadcelinayo dalka kuweyt gaar ahaan amiirka dalkaasi kuweyt wasiirku waxa uu sheegay in mashruucan ay u hayaan lacag gaarisa 10 bilyan oo dollar kaasi oo la doonayo in wax laga qabto dibadis iyo habeyn lagu sameynayo madaarada Berbera iyo Hargeysa waxaanu sheegay in halkan ay ku soo bandhigayeen qaybta hore ee la doonayo in laga dhiso madaarka Hargeysa oo la doonayo wada gaarisa 2 kilomitir iyo badh in lagu bilaabo oo laga dhiso wasiirka dunista iyo hawada waxa uu tilmaamay in ay farxad weyn u tahay in ay kala soo qayb galaan shirkadaha ajnabiga gaar ahaan kuwa gobolka waxaanu sheegay in dowladda Soomaaliland ay ka go'an tahay dibadiska dalka iyo sidoo kale horumarintiisa wasiirku waxa uu si qoto dheer uga sheekay madaxbanaanida Soomaaliland ee 1960-kii ay ka qaadatay Ingiriiska iyo intii ka dambeysay taariikhdii iyo marxaladii kala duwanaa ay soo martay tan iyo laga soo gaaray 1990-kii May oo mar kale Soomaaliland ay dib ula soo noqotay madaxbanaanideeda waxaana wasiirku xusay in Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan dimuqraadiya xukuumadda haatan jirtaana ay tahay mid lagu soo doortay codka shacabka sidaasi daraaddeedna wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in geed dheer iyo mid gaaban baha ay u fuli doonaan sidii ay waddankan u gaarsiin lahaayeen horumar baahiyaha aasaasigaana ay wax uga qaban lahaayeen wasaaradda dunista iyo gaadiidka cirka ee Soomaaliland ayaa tan iyo intii ay jirtay xukuumaddan cusub waxay ka mid ahayd wasaaradaha sida aadka waxqabadka muuqday u muujiyey ee dadaalka iyo firfircoonida badan ay ku jirto